uu ka soo jeedo ninka wasiirka ka ah ee xoolaha dee ninka gurigiisii laga qaylinayaa horta guri kalena waxba ka tari maayaba. Xogeeyaha xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani doctor axmed shukri ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha somaliland ku eedeeyey inuu ku fashilmay wax ka qabashada shaqada wasaaradda xanaanada xoolaha somaliland waxaana uu sheegay in xoolihii somaliland ay haateen la ildaran yihiin xanuunad soo food saaray. Waan ku qoslaa waxyaalaha qaarkood midka la yidhaahdo siciido aynu halkan iyo dabagorayaala kaga cabanayno yaa loo dirayaa taiwan iyo wixii kale dee waa kii taiwan ba keli waaye thailand lahaa marka ayaan darada inagu dhacday horta waa taasoo dee dadki ummaddii bani aadamkii kale in la daawanayay in somaliland markuu ku qarsoon yahay baabu run yahay taiwan iyo thailand ninka elementary dhigtay wuu kala garanayaa elementary iska dhaaf dadka kale ee waxbaanu baranayo lee jaamacadaha ka baxayo marka hadduu xataa juqraafiga ku xumaa kelmaddaasi meesha may qabanayn waan halmaamee sooreyna muu odhanno markaaba inta sooreey laydhaaba haddeen laga noqdaa wuu ku sii badheedho waa kii labada gooriyo ku celiyey marka dhinaca kale xogeeyaha ayaa ka hadlay safarkii ay ku tegeen wasiiro ka tirsan xukuumadda somaliland ee uu ka mid ahaa wasiir siciid sulub waxaan wasiirka ku eedeeyey inaanu garanayn ujeeddada uu safarkaasi ugu tegay dalka taiwan. Taiwan waddanka la yidhaahdo horta waddan walba markaad tegayso waxyaalaha laga helo ayaa loogu sii talagalaa. Taiwan waxa weeyaan waddan yar oo gasiirada oo tiknolojiga aada ugu horeeya. Tiknolojiga iminka wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale aanu haddaan ka tegayo iyo kalluumaysiga ayaa halkaa isku jirta waxyaalaha ugu horeeya aan weydiisan lahaa waa technical laabiska oo kale laboratoriga waxaan la yidhaahday cudurada lagu baadho way ku horeeyaanoo dee qofkii juqraafikali buu dee meeshii waraysanayaa markaad waraysato xataa haddaan adadu garanaynin marka wasaaradda waxyaalaha ugu ka dhimanayka ugu waaweyni waa laboratoriga laboratori weyn oo lagu baadho cudurada oo ilaa geeska afrikaba sida dhakhtarka weyn ee iminka uu kayd soo weydiiyey ciise kayd weydiiyey dhakhtar weyn oo geeska afrika oo dhan lagu daweeyaa la dhisaya marka waad kala arkaysaa qofka meesha tegay wuxuu weydiisanayay inuu aqoon u leeyahay iyo in kale markaad daraasad yar samayso eeaad waddankaasi muxuu ku wanaagsan yahay innaga masalan cidda inoo imanaysaa dee xoolahana ay nagala sheekaysanoo xoolo leybayna xoolo aynu leenahay hilib ma noo keenaysaan hilib ma nasiinaysaan baa layna odhanaya dee ninka taiwan tegayaana waa inuu ku sii talagalaa wuxuu weydiisanayo kalluunka oo kale masalan qorshahoodaabay ku jirtay safar ahaaneed wixii ka yimidna weli laynalama wadaagin oo laynooma sheegin wasaaraddii wasiirkii qaabilsanayeena wasaaradda odhane wasaaraddu dambi ma lehe waa wasiirka weeye kolba loo dhiibo iyo xukuumaddii isaga ka sarreysay intiiba waan arkaynaa dadkaana markaa waxaan leeyahay sayliday doonaanba ha joogaan ama dabagorayaala ha joogaan ama tuulo kale ha joogaanina nasiibka caynkaa noqday